caasimada iyo qolihii deegaanka ee dadweynuhu soo xushay dadaal bay muujiyeen. Kal fadhigii 17-aad ee golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta si toos ah uga furmay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Kal fadhigaasi oo ka qabsomay hoolka shirarka dawladda hoose ee Gabiley ayaa waxa shir gudoomiyay gudoomiyaha golaha deegaanka ee Gabiley mudane Maxamed Amin Umar Cabdi, waxaana kal fadhigaasi goobjoog ka ahaa badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley. Kal fadhigani 17-aad ayaa ajandayaasha lagaga hadlayo waxa faahfaahin ka bixiyay gudoomiyaha golaha deegaanka ee Gabiley mudane Maxamed Amin Umar Cabdi. Waxaanu yidhi ka furmay kal fadhigii 17-aad ee golaha deegaanka Gabiley ee kal fadhigaasi oo ay ka soo xaadireen 18 xil, waxaa lagaga hadli doonaa 4 qodob oo noqon doona ajandaha ay goluhu ka doodi doonaan muddadu kal fadhigu socdo. Marka laga yimaado warbixin sanadeedka oo goluhu xaq u leeyahay in la siiyo, waxaa laga doodi doonaa 4 qodob oo qodobka koowaad yahay isku shaandhaynta guddi hoosaadyada golaha deegaanka, in golayaasha guddi hoosaadyada golaha la isku shaandheeyo ay tahay arrin sharciya. Qodobka labaad oo ah la dagaalanka garanweega oo runtii shaqo inta sanadka cusub lagu jirayba ay golaha deegaanka iyo dowladda hoose wadeena, sidii iyadana looga soo saari lahaa siyaasado la xidhiidha la dagaalanka geedka garanwaaga, kor u qaadidda bilicda iyo fayadhowrka magaalada. Qodobka saddexaad oo ah iyadoo laga duulayo xoojinta bilicda magaalada, in uu goluhu qorshe diyaariyo sidii dadka wadooyinka degan looga rari lahaa. Qodobka afraad wuxuu noqon doonaa, maadaama goluhu yahay golo sharci dejina, in xeer hoosaada la xidhiidha sariibadaha, saylada, murugmaalka iyo istaamadaba runtii uu diyaariyo. Afarta qodobba insha allahu tacaala looga faa'iidaysan doonaa muddadu kal fadhigu socdo. Ajandaha 4 qodob waxa uu codeeyay 17 xildhibaan in 4 qodob uu noqdo ajandayaasha laga doodayo kal fadhigan, gudoomiyuhuna muu codayn. Saasaanu ajandahaasi uu ansax ku yahay. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kyalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.